horjooge cismaaciil xasan cali oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda shabaab qeybahooda ku sugan gobolka mudug ayaa isu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee kusugan deegaanka xinlabi ee gobolka mudug isusoo dhiibitaanka horjooge cismaaciil xasan cali oo maanta isu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee kusugan deegaanka xinlabi ee gobolka mudug ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo badan oo gobolada dalka ka tirsan ay issoo tarayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab ee isu soo dhiibaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa qaranka qaybahooda kala duwan waxaa la sheegay markii ismaaciil xasan cali uu isu soo dhiibay ciidanka deegaanka ee kusugan deegaanka xinlabi ay ku wareejiyeen ciidanka hay-ada nabadsugida iyo sirdoonka qaranka kuwooda kusugan deegaanada galmudug si loo marsiiyo habraaca loogu talagalay in la marsiiyo xubnaha ka tirsan al-shabaab ee kasoo laabta fikirka guracan ee argagixisanimada ama xagjirnimada issoo dhibitaanka ninkan horjoogaha ah ee lagu magacaaba ismaaciil xasan cali kana tirsanaa maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan maleeshiyaadka kooxda a-shabaab ay laba qofood oo ganacsato ah ay ka afduubteen isla deegaankan xinlabi ee maanta ou ninkaan al-shabaabka iska soo dhiibay kadib muddo uu ka tirsanaa kooxda al-shabaab dhanka kale shalay ayay ahayd markii deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ciidamada e ka tirsan hay-ada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka ay e isusoo dhiibeen xubno gaaraya toban ruux oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab taasi oo ka dhigan inay maalinba maalinta ka dambeysa isisii wiiqayso awooda al-shabaab ee ah inay kusii adkaystaan meelaha howdka ah ee ay ku dhuumaalaysanayaan maadaama laga oomiyey gebi ahaanba <muchas> in ay ku noolaadaan magaalooyinka ka tirsan gobolada dalka kadib dagaalkii wejigii koowaad iyo sidoo kale wejigii labaad oo haatan guulo badan laga gaaray maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya xogo hor leh oo sheegaya xubno ama xumin ka tirsan al-shabaab oo isu soo dhibaya ciidanka dawladda amaba xoogaga deegaanka taasina waxay ka dhigan tahay inay maalin walba oo xumno ka tirsan ama xumin ka tirsan al-shabaab ay e isu soo dhiibaan ciidanka dawladda ama kuwa deegaanka e isisi, ay isisiidhimayso awoodda kooxda al-shabaab horey ayay u dhacday in xumno badan oo e ka tirsan kooxda al-shabaab ay koox koox iyo sidoo kale keli keliba isu soo dhiibaan isla markaana ay e isu soo dhiibaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobollo ka mida kuwa dalka haba ugu badnaadeen deegaanada maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maamulka hiirshabeelle iyo e sidoo kale maamulka galmudug waana saddexda maamul goboleed ee ugu badan ee xubnaha ka tirsan al-shabaab ay maalinba maalinta ka dambeysa iska soo dhiibaan sidoo kale maamul goboleedka jubbaland deegaanada ay ka arimiyaan waxaa iyana isi soo dhiiba xubno badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab xubnahan ka tirsan al-shabaab marka ay isisoo dhiibayaan waxay ku andacoodaan إن أي وقت كيساويين هبكة أيوة أمم ملان كوحدة على الشباب سيدو كلانا أي كتنا سليم فكر كاس إن الضرب بدين إن كبيران دتكوذا يدولة دودة